ha iska joogeen meeshooda shaahiya briissiiya una soo sheekeeya maya anaguse ma aqbalayno in aan taaka dib kaga degno xuduudii ingiriiska ilaa aan tagno dhammaan dhulka gacanteenna ka maqana waxaan ka xignaa in kuminaan ay naga dhintaan bismilahi ramaaniraxiim daawad ayaal kuna soo dhawaada wararkadhambaalaararkaqodobadawarrkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xaaladda ay caawo wajahayso magaalada lascaanood weerarka cudus ee laga cabsi qabo in lagu qaado magaalada iyo muuse biixi cabdi oo diiday in xuduud qabiil ay ka sameysato aaga magaalada laascanood deegaano ka xiga dhinaca magaalada burco waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada ka socda hargeysa dhaawacyada iyo meydadka la gaarsiiyey magaalada oog iyo wararka ugu dambeeyey khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay maanta magaalada lascanood duleedkeeda iyo duqeymihii kooxdii waday irir samaale iyo sidoo kale magaciisa ee la doonayey in dagaalka sokeeyo looga qarxiyo deegaanada gobollada koonfurta soomaaliya layskagana horkeenaha wiyaya daarood oo markaan burbur qarka u saaran waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka ay wajahayaan iyo khilaafka soo kala dhex galay qarashka laysku haysto iyo cidda bixinaysay xagee ayay ku dambeeyaan kulamadii iyo wadahadaladii ku aadanaa xakiinta mooshinka ka dhankaa ra-isul wasaare xamse cabdi barre xog ayaan idiin haynaa

ay isi soo tareen amarada ka imaanaya dhinaca madaxtooyada isla markaana ku wajahan habka loo wajahayo dagaalka laascaanood iyo sidii loo qaadi lahaa tilaabooyin militari oo gacanta xukuumadda somalilan lagu soo geliyo magaaladaas oo muddo ay maamulayaan xogaga isbahaysiga harti ee c c kaatumaysteed iyadoo weliba xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi danaynaysaa in maalinta guonisku taaga iyo xuskeeda in lagu dabaaldego meel ka baxsan gobolka sool isla markaana ah in guud ahaan gobolkaasi gacanta lagu wada dhigo oo garawal isla aado waxaa dhinaca kale wararkanee qasbaya odayaasha iyo sidoo kale isimada tegay magaalada hargeysa ee ka socda koonfurta soomaaliya kuwaasoo dusha u saaran mareykanka iyo qaar kamid a saaxiibada caalamka kuwaas oo madaxweyne muuse biixi ugu hanjabay inay kusoo rogi doonaan xayiraad dhaqaale iyo sidoo kale mid socdaal si uu u waayo dhaqdhaqaaq uu ku wajaho dagaalkan iyo guud ahaan hogaaminta somalilan waana midda ku qasabtay inuu ka rajo dhigo in uu somalilan sii horjoogo oo maamulka u gacanta iyo taladaba ku sihayo taasoo ku qasabtay in uu aqbalo in isimada dhaqanka ee belaha hawiye iyo degliya marifleyn ay ka degaan magaalada hargeysa iyagoo weliba xambaarsan afkaarta ay soo aruuriyeen iyo tooda ee ku wajahaan habka dhexdhexaadin loo geli karo halka lagu <laughs> geli karo goorta iyo goobta balse annagoo odayaasha usoo laaban doono hawshooda xaaladda laascaanood markaan caawo eegno xaalku wu cakiran yahay waxaana madaxweyne muuse la aaminsan yahay in inta kulamada hargeysa ay socdaan uu ku dhifan doono dagaal culus laascaanood si caalamka uu u tuso in iyadoo somalilan aqbashay ergadii iyo sidoo kale wadahadaladii nabadda in weerar argagixiso lagu qaaday fariisimada ciidankiisa ciidamadiisa oo ka jawaabayana ay u dhow yihiin laascanood halka oo dagaallo ay ku dhex marayaan waxaa sidoo kale uu doonayaa in uu fududeeyo tab walba iyo qaab walba oo indhaha caalamka lagu marin habaabin karo isla markaana lagu weerari karo magaaladaasi xogeyga c c oo aan saraakiishoodii xiriir la sameynay ayaa xaqiijiyey dhinacooda inay ku jiraan diyaar garowgii ugu cuslaa isla markaana ka duwan kii hameynadii hore waxay sidoo kale sheegeen in ay isimadaas <muchas> iyo sidoo kale garaadadu ay wada hadleen kana warsugayeen in xabad joojin iyo nabadgelyo lagu dhammeeyo arintaasi taas oo keentay in xogo gaharti ay hoos u dhigaan isla markaana ay dib u dhigaan weerarka ay doonayeen inay ku qabsadaan guud ahaan gobolka sool dib ayaa ugu soo laaban doonaa kulamada caawa ka socda magaalada laascaanoode dagaalkii maanta dhacay ayaa sababay dhaawacyada sideed iyo toban ruux oo ay madaafiicdu ugu tagtay gudaha magaalada laascaanood ee gobolka sool kuwaas oo dhaawacyadooda qaarkood loo daabulay kalabaydh iyo sidoo kale magaalada garowe caasimada puntland sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo deegaanka waxaana dadkaasi ay iskugu jiraan qeybaha kala duwan ee bulshada iyadoo ay kamid yihiin caruur iyo sidoo kale dad dumar u ka mid yahay kuwaas oo madaafiicdu ay ku habsatay xilli maanta ciidanka somalilan ay duqeymo culus odranduria ay -di kalana, li yuye, yuye, -di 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 ka geysteen magaalada gudaheeda dhinaca kalena xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in waa sideed iyo tobanka ruux marka laga soo tago sagaal ruux oo dhaawac ah iyo sidoo kale laba meyd ayay wararku tilmaamayaan in la gaarsiiyey deegaanka oog oo ka tirsan isla xuduuda dhinaca somalilan ee gobolka sool halkaas ciidanka militariga somalilan ay udaabuleen dadkaasi dhaawacyada waxayna ku dhaawacmeen sidaaanu xogta ku helnay weerar culus oo markii dambe dhex maray ciidanka xogoga acc iyo sidoo kale kuwa militariga somalilan kuwaas ku fari saaray jiidda hore ee dagaalka kadib duqeymihii ka dhacay magaalada ee ciidamada somalilan ay, ay, somali ay ka dambeeyeen waxay ku dhaceen sidoo kale madaafiicdaasi guryo iyo sidoo kale gaadiid ay dadka shacabka lahaayeen oo ku sugnaa meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada laascaanood dadka ku dhintay sidoo kale kuwa ku dhaawacmay ee dhinaca somalilan ayaa dhammaantood ah askar waxaana la xaqiijiyey in sagaal askari ay yihiin dhaawacyadu halka labada dhimaatana ay yihiin laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga ee somalilan waxaa dagaalkan uu kusoo aaday daqiiqado un iyo saacada ka hor intasimada gobolada koonfurtu ayna ka degin magaalada hargeysa waxaana la aaminsan yahay in weerar kale oo culus ay diyaarisay xukuumadda somalilan caawana kulamo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada hargeysa ee xarunta somalilan oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka isimada iyo sidoo kale madax dhaqameedka qeybahooda kala duwan ee somalilan kuwaas oo ay saxog wareysanayaan odayaasha koonfurta ka tegay waxayna arintay ka wada hadlayaan ugu xoog badan arinta nabadeynta gobolka sool iyadoo weliba madaxweyne muuse biixi cabdi sida la xaqiijiyey oo isimadiisa dhaqanka kula dardaarmay go-aanada ay ka qaadanayaan ergadaasi beriiskooda iyo sidoo kale biyahooda iyo sharaabkooda ha la siiyo ha iskaga nastaan magaalada hala la soo warwareejiyo ha loo sheekeeyo wixii qaad cuno wuxuu ay rabaan oo noloshooda ku saabsan u geeya ayuu yihi madaxweyne muuse sidoo kalena ha iskaga sugnaadeen halkooda markaa ay dhammaystaan joogitaankoodana dib u sagootiya oo dib ugu celiya magaaladii muqdisho ama meeshii kale oo ay u socdaan annagase waxaad ku ogaataan oo aada mar walba niyadda ku hayseen inaanan tilaabo dib uga degaynin xuduuddii caalamiga ahayd ee somalilan isla markaana uu jeexay ingiriiskii maamulayey gobollada waqoociga taasoo ka dhiganin madaxweyne muuse oonan ciidankiisa tilaabo ka mid a dib kaga qaadeen magaalada lascanood inay hore ustacdaan oo ay tagaan xuduudda mooye taasi waxay abuureysaa jahwareer kale oo cusub iyadoo weliba isimada iyo odayaashu ay doonayaan inay la kulmaan madaxweynaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweyneh ku-xigeenka marka ay kasoo dhammaadaan duubabka dhaqanka arinta ugu aadan uguna horeysa uguna miisaanka weyn ayaa ah in isimadu ay kulmaan kadib dambena madaxweynaha ay u tagaan oo ay kala hadlaan arrinta colaada lascano haddii aan lala kulmin gulihii wasiirada aan lala kulmin madaxweynaha aan lala kulmin madaxweyne ku-xigeenka waxay noqon doontaa hawsha ergeyntu in ay tahay iska tag hargeysa iskana laabo dhinaca kalena haddii aan usoo weecano waxaa soo ibaxaya in kooxdii irirsamaaleynta waday ee dooneysa inay dagaal sugayo kadhex abuurto gobolada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya gaar ahaan deegaanada ay degaan beelaha hawiyeya daaro ayaa markaan waxa ay wuujahaysaa burburkii ugu xooganaa iyadoo khilaafu ka dhex qarxay khilaafkan ayaa la xaqiijiya inuu ka dhex taagan yahay kooxda garabkeeda gaartay hargeysa ou hogaaminayo suldaan holey shakhsiga lagu magacaabo iyo sidoo kale daahir calasow oo asagu ah tiir dhexaadka iyo sidoo kale batariga ay ku socdaan xubnaha kooxdani waxaa la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi waxaana laysku hayaa markan ciddan noqonaysa ama sheeganaysa suldaanka guud ee irir samaale marka uu tegay magaalada hargeysa isla markaana maalmo uu sameeyey socdaal iyo warwareeg qarashkiisa ay bixinayeen hayado shirkado iyo siyaasiyiin kasoo jeeda meelo kala duwan aba ugu horeeyeen gobolada waqooyi ayuu ku dhawaaqay suldaan holey inuu yahay suldaanka guud ee beesha irirsamaale balse suldaan kale ayay kooxdu ku caleema saaratay magaalada muqdisho iyagoo weliba tilmaamay inuu yahay suldaanka guud ee irirsamaal waxuna kasoo jeedaa beesha isaa kooxdu waxay u muuqataa inay ku guul dareysatay dhaqaajinta colaad ay ka dhex qarxiso hawiyey daarood gaar ahaan deegaanada nugul ee kale ah dhinaca gobolada jubbooyinka iyo sidoo kale dhinaca magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug kooxdan waxay xoogga saareysaa gaalkacyo sidai ay iskaga horkeeni lahayd cumar maxamuud iyo sidoo kale sacad oo wadadega deegaan iyo dhulno u ka dhexeeyo halkaa oo la doonayo inay rirsamaalayntu ay noqoto miino weyn oo ka dhex qaraxda isla markaana dusha saarata nabadgelyada gaalkacyo ka jirta

ku xirno dhambaalka wararka xogaadahasoon halkan ka hel wiy halkaaga ka dhigo wararka dhambaalka wararka nabada